walaalayaal sidaad idinku noo jeceshiin baanu annagu idin jecel lahay wanaag iyo farxad aad noo qabtaan baad noo soo dhaweyseen oo banaanka noogu soo baxdeen waa idinka qabnaa wanaagga iyo milgaha iyo walaalnimada aad nagu soo dhaweyseen ma qiyaasi karno farxadayada iyo waxaan ku qiyaasno sidaad noogu timaadeen noo soo dhaweyseen waa idin jecelnahay wanaagga aad noo samayseen iyadoo habeena wiilal iyo gabdhaba aad noogu soo baxdeen waa idinkaga mahad celinanaa insha Allah bilinteena waxay noqonaysaa in maalin aynu maad aragtay kulankan ka sii qurux badan aynu waliba samaysano magaalada duubno taariikhdeeda duubno bilicdeeda duubno intaas oo dhanba waanad ku mahadsantii sidaad noogu timaadeen aad baa mahadsantiin maariyaal intaas waxaan sheegay weeye waan ku faraxsanahay sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen waan idinkaga mahad celinaa walaalaha yaa jirtiin waana jeceshihiin waxaad noo muujiseen wanaag fara badan annaguna waan jecelahay runtii ma qiyaasi karo dareenkeena sida quruxda badan ee aad banaanka noogu soo baxdeen iyadoo habeen ah waqtiyadiinii iyo danihiinii iyo camalkiinii meel intaas ka soo dhigteen aad annaga noogu timaadeen ilaa galabta banaanka magaalada noogu taagnaydeen runtii ma qiyaasi karo dareenkeena aad baa u mahadsantihiin allah idin dhowraan leenahay waa jeclaan lahayn waqtiyo badan inaan idinla qaadano laakiin maadaama deegaanku ballaaran yahay meel kastana aan tagnana waqti badan ma heli karo laakiinse waad ku mahadsantihiin sida gobonimada leh sharaf kale milgaha leh karaamada leh walaaltinimada leh soomaalinimada leh aad noo soo dhaweyseen allah idin sharfaa idin leenahay waana ka qabnaa reer waxa la yiraahdo Ramaso runtii meesha waa magaalo weyn shacbiyada iyo dadka ku nool iyo gobonimadooda iyo sharafkooda wax laga sheekeyn karo maaha ma fahanteen laba bari ka hor baa noo sheegay waxa la yiri reer Ramaso hadda u tagtaan waxa la yiraahdo gobonimo iyo soo dhaweyn halkaas ugu tagi doontaan laakiin waan haynaa caaway waana aragnay inta baabuur banaanka noo timid inta dad soo baxday meesha naloo sigiglay soo dhaweyn noocaan oo kala ma arag ma fahanteen allah idin sharfaa leenahay